laba iska ilaawa ictiraafka wuxuu raacay muuse somaliland baan ahay oo calankaa towxiidkale leel maxamed rasuulullah baan haystaa iyo xamar waan ka go'ay taasina muuse raacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa nimay hoo aad baan idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay. Aniga waxay ila tahay dee kule raali noqdo kadib koo dheerinaya. Aniga waxay ila tahay ninkaasi horta dee dhawaanba loo xilka loo tirinayaa, waa la dhaarinayaa, dowladdiiba soo dhisayaa. Markaa kolley hawl badan baa ka haysata beeraha. Waa arki doonaa taa geli minus wax u qaybiyo. Waxay higa sadcaalkiisa ugu horeeya ka bilowdeen Jabuuti buu ka bilaabaya waadabaadootan halkaa Jabuuti buu ka bilaabaya. Waxaa meesha brogaraamka ninkan lacagta lagu siiyey gebigeedaba horta waxay tahay inuu MMU dana joojiyo waxa Soomaaliyaba lacagta ku bixisay ama dowladahani MMU dana inuu joojiyo Taiwana meesha ka saaro. Dowladaha lacagta ugu badan lahaa waxa la yidhi waa Jabuuti, Soomaaliya, Qatar iyo Shiinaha. Lacagtan dadka lagu iibsaday nimanka de Subeer awal codkoodii lagu iibsaday ee odayaashan lagu samaystay odayaasheenuna mashruucan ay ka qayb galeen 10 million bay qaateen qoladan reer Cidafuy ee ninkan madowey hogaaminayo buur madow. Hordhac bay ahayd 2 million baa hordhac ahayd lacagtan uu ciidamada u geygeynayay ee uu isku sawirayay ulaha geelal ku qayila qorulugud iyo wuxuu ka bilaabayay iyo gawaadhi iyo wax ku iibinayay 2 million bay hor u qaatay 8 dii kalena iminka qaadanayaan. Taas waa qodob. Nimankan waxaa lacagta lagu bixiyey 2 quraaciro laga rabaa. Taasoo hadambayso waxaa la doonayaa dowladda Soomaaliland in laga dhigo dustbin, in laga dhigo marka hore siyaasadda laga curgiyaamiyo, dadka la niyad jabiyo, waa nimankii kasoo shaqeeyeen sool go'do, in reer kalena la gooyo. Reerka barashanka la saaray waxa weeye waa habar jeclo. Waxaa la Sacad Muuse inuu hadho ya Rab, Sacad Muuse ma Subeer walaa hadho, habar jeclo inuu soo xiragelino. Habar jeclo maxaynu kusoo xiragelinaa nimankoodan dhaqanka iyo siyaasiyiintoodan oo lacag siino fara badan oo sida lacagta lagu bixiyey. Ina xaasho anaga isku reera 5 million buu qaatay. Shan ana huba soomaadir manihin anuna cala barnaamijyi taa xirsiyo anu kama warrami kara wadani soo gashay. Waxaa la doonayaa markaa garxajis marku dowladda qabsado ee uu dowladdi la wareego wasaaraddi gaashaandhigana iyaga la wareegaya inuu wadan dhul bahantay inay kusoo dhufato xabad rasaasa siin maayo rasaastu ka xidhaya. Waa ishaafalato habar jeclo horta in digada laga dhigo waa qorshaha koowaad ee lagu talagalay in habar jeclo digada laga dhigo. Rasaas ciidana geyn maayo dee rasaasna siin maayo maxaa lagu dagaalamayaa? Waa isdhiiba dee markaa in horta Soomaaliya iyo nimankan dhaarood digada horta habar jeclo ka dhigan dhowr magaalo kala wareegeen. Marka habar jeclo digada laga dhigo waxaa meesha ku hadhaya waa Sacad Muuse lee nimankan waa la socdaane shaarkan dowladdan iyo Soomaaliland baanu nahay iyo dowladdan qabsan waa waa meesha waxaa lagu wadaa in horta Soomaaliland marka la burburiyo Samaroona markaa habar jeclo digada laga dhigo Samaroona meesha ka baxdo awal quraa meesha ku hadhayaaba Carab horta qorshaha socda waa sidaa nimanyahow. Inaga yimi inaga de waxaa la iibsaday labadan inay siyaasiyiinta ay 5 taawada bay iibsaday wixii nagu dhaca wulle iyo bille iyo tulle maalin dambe ka sheekay doonta cid kale inoo soo jixijixisana ma jirto saaqa looni awal kala tagnay Carab daaba tiya inoo imanayo bahayub iyo tafjeclo ilaa nimankan qorshahan way la socdaan inay Soomaaliland Soomaaliya ku biiriyaan. Waxaana loogu ballan qaaday ninkaa ra-iisul wasaare ku-xigeen hadduu keeno iyaga waa reerka Gaxis iyo lacag aan waligood ka farriin nimankaas wayna wadaan ku talagala waxba nimanka leebaa qabanayay waxaan waa been iyo ma geyn karaya iyo warrinku isaga wadanka haysta hadduu doonaa mise buu keenaya intuu dagaalo dadka ka dhex rido ayuu keenaya oranaya mise mila soo gaadha ninka wadanka xukumaa meeshu doono wadanka nasbiin buu ka dhigayaa dee meel la burburinaya nimankan awal miyaa yimi awal
أول واحد لدوني ماشي على يراها بربراء يدي كده دي بيوال أورتين على معمله والبدوت أول بربراء إن بدأ بيكون فانيين وصدح ده ميلاد يكون فاني وحوي أيليين حوق الساريين وبربراء جي ديبلي ماشي على يوكالة بيها يا كلابيت انت سالك عريامني وحيوس ورشاي وطن وانت مرك انا مني هو برشال احنا لا ده ما انت ثلاثة مويدين تلا بتشرتو سومالي لا اول خير بالو تي خير كي وحلا قد جاي هبرشال ما انت تي وحلا قد جاي وحلا غير كل يوم مرتك قبل لقانتها لقول لك لا تقع أنت لو دويدك هذا بس الله ما لي دويدك هو قال لي أنا أركي هنك قبل حياة هدي ما أنت تحسين أقول لحد أنا شيء يتضرب هذا نين اللي يدي لي نواد قرن السماء لما شن تعوضي يين حاشي يحرسي هدا دشان ومبارك نغنى السماء ما لي أنت سمعنا الآن نسكي اللاوة إذن كنا ما أنت لربان تالي ديقو بي يدارا رسالتهم مالين السين حقير رسالتك كيه لسان يشري دارك يسالتك حقير كيه لسان انت سنبا انت سنبا لين كتشرية ولا نكون شافرتيني إلا وانما وصعدي أكبر السلام